anigu hadda arrin jirto dood inaanay ahayn in arrinta laascaanood qabsashadeedii ay ka dambeysay maamulka t b l f ee aan sababo ka talinayay. Sababaha ugu dambeysana dee waa wax iska caddaana. Waxaa jirtay in waxaan dhahay niman madax dhaqameeda oo reer laascaanooda xataa loo yeedhay iyadoo loo soo marayo madaxweyne ku-xigeenkii puntland ee markaa joogay allaha unaxariistay ninkii la dhihi jiray xasan daahir afqura, in waxaan dhahay nimankaa niman saraakiira la kulmeen inay sheegeen magaalada laascaanooda xataa ay cayimeen ay dhaheen meel heblaayo iyo meel heblaayo iyo meel heblaayo iyo dukaan hebel waxa jooga, ama maxaan dhahaaye guryaha la seexiyaa ama halkaa soo mara hub maxaan dhahaaye u yimaada nimanka la yidhaahdo jahmadii xilligaa dagaalamaysay magaceedii muxuu ahaa onolef, ay dhaheen waxay joogaan guriga cismaan garaad soofe, ay dhaheen waxay joogaan guriga cabdirsaaq dhabeyaco, oo wax iska caddaano oo maxaan dhahaaye la yaqaano aan wada ognahay, sidaa darteedna ay ku dhaheen idinka odayaashiinan iyo puntland mas-uuliyadda magaaladan ma qaadi kartaan, magaaladan khatar bay nagu tahay, magaaladan amnigeeda waa laydinka wareejinayaa. Niman xataa deegaanka kasoo jeeda ee reer puntland oo madaxweyne ku-xigeenkii puntland ka mid yahay, taliyihii ciidanka daraawiishta uu ka mid yahay allahu naxariista cabdisamad cali shiir hadda way wada dhintay, in arrimaha lagala hadlay madaxweynihii puntland xilligaa lagala hadlay wasiirkii arrimaha gudaha ee puntland oo hadda waba nool yahay waa la weydiin karaa ninka laga gaagaab arrintaas shirarkaa la galay, waa arrin jirta oo caddaana oo aan qofna ka qarsoonayn. Waxa arrintaa markhaati si fiican u furaya soo dhegaysta shirki jaraa'id uu 2019 ee ku qabtay laascaanood ninka la yidhaahdo Saleban Cali Toore oo marka wasiirka warbaahinta puntland ahaa welina ah wasiirka warbaahinta puntland ahaa Cali Koore oo maalintii dagaalka tukareeqa puntland iyo somaliland maalinta laascaanood shirki jaraa'id ku qabanayay youtube ay ku jirtaa dib ugu laafta isagoo leh annaga magaaladan isagu deena casnimay ka ahayd laakiin wuu ku faanayay magaalada etoobiya nagu wareejisay oo somaliland ku wareejisay etoobiya garatay inay maxaan dhahay amnigeeda aanu sugi karno hebel iyo hebel iyo hebelowna waad ogtihiin arrintan puntland iyo somaliland arrintaa inay ka wada hadleen, laakiin anu midaan xaqiijin karin waxay tahay puntland ma raalli bay ka ahayd inay meesha ka baxdo oo somaliland lagu wareejiyo arrintan uma xaqiijin karo waana ku dambaabayaa, laakiin waxaan keliyaan ogahay waxay tahay in t b l f qabsashadii laascaanood ay gacan weyn weyn kulahayd iyaduna ay somaliland u suuragelisay marka arrintaas waa arrin xaqiiqa, laakiin maalinta puntland inay arrinta heshiis magaalada kaga baxday arrintaa ma ka faham garayn karo. Arrintan rabay inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay abastowarsamaithinkde reer puntland ma ahaan umalaynayaa, laakiin dee annaga puntland inuu maanta naga sheegto nagu xoqo anaga annaga reer puntland oo xogteeda nooga warramo de horta arrinta marka waxay tahay puntland mas-uuliyaddii laascaanood lagu qabsaday ama heshiis ha noqoto lagaga qabsado lama dhihi karo ambastoma su-aashiisa ahayd dad idinkaabaa la socday dadka annaga dad bay ahaayeen horgalayaala niman cadow la socda mas-uuliyadda dowladda puntland bay saaray oo shacabku 900 taageersanaayeen iyadu deegaanka mas-uul ka ahayd amniga iyada loo dhaariyey sidaa maxamuud sheegayo ina cambaashe iyo ina xaabsada iyo nimankii somaliland la socday. Aha xamdaan ow kool baa kusoo galaan filaya maadan cabdisaaq runtii cabdisaaq xasan intana qof kala hadlay cabdisaaq xasan ma umahadcelin karnaa bliis mala maqlaar maya maya iigu mahad celin waxaad anugu mahad celin horta waxaad ogaataan aniga ma hadla horta haddii loo baahdo koobiyadii waraaqahan hayaa haddii loo baahdo haddii maaragtay lays rumayn waayo iyo cabdullaahi yuusuf maalmihii u dambeeyey wuxuu kusoo dhammaaday inaad taqaaniin maqaana odaga qabta odaga cabdullaahi yuusuf ha la qabto wuu kusoo dhammaaday in cilaaqaadkaasi kusoo dhammaado odaga qabtana qayb weyn waxaa ka ahaa sida isagoo madaxweynihii federaalka ahaa ay inta uga qariyeen hoostiisa ka adeegeen ay wax ka maleegeen in laascaano gacanta puntland ay ka baxdo ha ka baxdee inay u bareeraan oo yidhaahdaan waa xusuustaa hadalkii markaan qolka ka soo baxnay oo aanu gawaarida korayno baan inaan hadla damcay markaasoo afka ay qabto itaani saaod waa nin malaha etoobiyaan iyo sida loola dhaqma yaqaane ilaan gawaaridana lagu qaaday iska leeyihiin ma garanaysaa xataa hoteelka markaan tagnay inaan hadal lagu diiyo arrintaas ilaan inta baxnay annagu guryaha iyagii tagnay arrinta aniga cabdullahi wax iskama anaan weydi gaariga dhexdiisaan inta iscelin waayey damcay inaan kula hadlo ma garanaysaa infati wuxuu ka baqayey zanaawo hortiisa inaan ku hadlo kumaanan hadlin laakiin markii lasoo tegayoo baarkinka la yimidoo gawaarida aan korayna gaari baan koray markaan hadal uhin qadayna literally afka u qabtay sida caruur matagayo kale ma arki jirta
أفكو غب ناو تاسو عميد أرين تاسو وحي دالين دون تا تريب كاس تريب كوحي غي عبي جانسا وحوك معنى حنون با سومالي لوغي قادي لندن بو عباركو مغنا سو حنون كي كسو كعيو انتي ناما بو كيب دمش اللي راهدو لندن أساو يمي أساو وحي جوغة لمن بيش عالمك لبحي ينن اللي راهدو نور عدل وحي حالكا كودة جوغان وده عبد الله يه دولد نور عدل او برامن السركي سيه صورد ساي او عبد الله او سمحكو غين با بيش عالمك وحي لها دخي هلا خصبو او هسحي عبد الله اني دولد دي غرنك تاي مركا مركا نقولك نميد باوحا نو يميد وزيرك ارمان هاد دبادة اتو سيو مسفن سيو مسفن ننكي الورنجري وحو دولد دي وحو لي من عبد الله يوسف انترناشنال كوميونيتي غوسان ربتا انترناشنال كوميونيتي غوسار ربتا انغا ايتوبيا سانا ربنا او وخو دن اي تاي اوداي كردرن با تاي وحاد مقشا وحاد مقشا بيش عالم كوركيد يو دولدان مركو كول عليه بيش عالم كو ربتا ايتوبيا وا ربتا بيش عالم كو ربتا ايتوبيا وا ربتا هذا الك مركو دمهي عبد الله يوسف وحو يري مستسيوم ما وحاد امن سنتهي لبا دولدود او جاره او اسبربر يالا او اسماعيل سنايا انينو نهي مس واحد قبطا ان ادي سببا اي مقدس او تريسو لبدا تي قبطا سيوم انت اسماعيل غريي و هو جعلستاي انو سن كا جوابين هادلك marka suu xiiso hore u noqdo meel dhexe markuu maray u joojiyay oo ku soo noqday buu wuxuu ugu ciliyay iyadoo intii ka balbalaaran buu ugu ciliyay okay waxaan aan ogeyn ninkan sium misfin la yiraahdo dhikarna uu qaba wuxuu kale to qaba diabetes sium misfin mar saddexaadkii markii abdullahi yusuf la hadlayo kursigii uu ku fadhiyay buu ka dhaca dhulku ku dhacay waa gariiray ambulance baa looga qaaday hotelka ambulance we tiraahdaan oo ku keen hotelka looga qaaday he could not believe abdullahi yusuf baa saaku la hadlay dhiga ku karay I was lucky inaan wacay ma garanaysa aqaanayna nambarada loo wuxo emergency ga ba wada laakin niman isaga la socday banaanka horaaba joogay saasa dhacday baan now sium hadalladiis waxa kamid aha berito marka aad saaragtaan ato melad wuxuu ka expect gareynaya inaa dawladda saxiixdid nur cad abd allah yusuf subaxii laba saac meeshu melad zanaawi xafiiskiisa kulaha subaxii laba saac dayurad ingeeru qaato airport ku tag lamana kulmin melad zanaawi and that was the last time he ever saw Addis Ababa abd allah yusuf xiriirkaas uu heerkaas soo gaaro waxyaalihii saaciday oo isa soo tartarayay waxa kamid ahayd siday soo leesanaag yaayn ula dhaqmeen ethiopianku ba kamid ahayd waadi suuli aad ba maasad aha waad runtii waa taariikh aan u baahan adrisaqo macnaha macaan badan runtii macnaheen xog ogaarna wixii reality ah markaad ba kaaga maadalinay arintii anigu shakhsiyan aad baan jaclaan lahaa anigu waxa arimaha si fiican u maala nimanka aan dhalinyarada ah oo isle wax marxuumkii abdullahi yusuf ahayd laga sheego baad ku dabaqtami kartaan oo dadkan ku gufeyn kartaan oo iskaga cilin kartaan ama ku weer kalo isle wax dadkeer kale laga sheego baad qoladan ku waxayn kartaan waad ciyaaltamaysaan dadkiina ha isku biinina waxaad ogtihiin ma jiraane ha isku biinina dadkiina dadkana qoryaha la iskuguma dhiibo haddii aad rirmiye ahayn waan idin soo celiyay ha laga noqdo ama san tahay Umar Shire baasiinayna abdaniga la dhaho Abdullah iyo that's okay because isaga sugaya in badan Cabdirsaaq horta dilaga madax gelin karin oo taariikh wuxuu ka sheekeynay uu isagu ogtahay primary source way marka Cabdirsaaq ma tahay ku soo Umar Shire asalat waa ma xogta weyn ku habo xiyaalay dhacdooyinkii dad bad iyagu dad yar baa waxyaalahaad ugu dhalin dadka heer of state ka soo wax ka sheeg dalku meeshu inay sirraso tabiso weyno khabadana weyno ana dalku inuu saxanta ku jiraan waa damaan tii dhawayd xiyaalahaan hada waxa kamid wixii inta uu weyno wixii waxa kale oo xiseen halka taanu waxa weey wax yar badana space ka ama question ku dhigan inaa fadan kam waxay ahayno iyo hadaba dadka magaca baan ku hadlo oo moodo inay dawladda kuwa kare iyo iyagu bayna waayo bunti dawladdu waxay dacad ugu waxa hayda u qaad ayaa jira ay adan abdul adan umar dadka kale fikrada kaday mowduuca oo soo laalo fikirkaaga ha dadka kale iska waha xaniba qofka fikirka soo xaq u leeyahay oo halkan ku tilmaamo magaca dawladda ka hadlayo ma jiree horta fikirkaaga dadka laba gaad kareeyaan qofku hadda dadka asxaabaya mowduuca ka hadlayo maanta waxaan la aqoonsan yahay inuu murmin dadka
هي موضوع خص عمرك اسكت هذا كان يفكروا له يجي موضوع كذا دون حتري غرينا انت دوت صوتك تذكر السيد ربانو هذا ان وحل الصحه او وحل سداد وحربتان ان لو يرى انا مر لبات كلينايا كو رياكشن كبخيه يا كو يراهدا بنت اللام باي بنت اللام افكار كو الله فلنقين ولا لكن كدغايا شعب كذا دولته وحي رالك تذكر خير يما وحر بدي ربا ماشي بدي دولته حدين رالك ادو هذا مركا يان لدنا لغو دله ادنا لغو اورن لكن وحا انو فر فلنقين مخو كما لو ما لو ييري اسغا مخو كلا تاتس وحدودها سبيسيدا لغا ان لوغو تلا سومان لكن عدو ويه يا حق ويه يا كير ويه سمبل از ذات قفطت هداك الدوت كان حدو تشبوتي تشبوتينا هوب حنجت ات ليست هوب سو تشوكسن ماي مركوت يا رزاست وا وحا اوغو ير او مركا او كتشوكسن هاي سومان مركا دادكو ريد كاست قفك اسغو دولد هرغيسه كدي تنتود وي خاني وا ما ريد مان بيد مان بنتلاني ختمه وحي كدقمه مولبا ايغا كدي دولد وحكتر وينو اولاديدو حدي دقمهد كميدد قبائل كو يراهدان وحي سميس قبيل كدولكا لكن هلكن قفك يددك دودها وا وح ايغا كو مركا كحناقايو كو سبيسيدا كنايو اوغادا در شخصيه تودا إذن كنا أجادا ونتقوها الليسان بتكون مدانة وايسكين وحي إنت أنا هين وفدمو أتكا أبو ريسان لبدا مامر دحضور فإذن أقومتش وحن أم ملايين عبد الرساق إنحاو كونفنشل ويقرالكو إن فدمو إريقنا واوي أي كوكالف إنو جيلا تتكا وحي إسكوك وحا وحا لسامي وحي هكبدا عاي كل والو وحي إنك أم الددبا تتكا أق وهلكا قارئ سيد عبد marka wali yaraad faad waayay kuwa markaan sidaan u galay dhinaca kale kuwi kale ka furan yihiin dhinaca kale waxa ka furan waaga runti kale iyagana daya inta u tago sidoo kale ku oranaya iyagana ya dhaaya war dadka finada ka daayay hadrin waa ognahayo waxaan ogahay waxa mararka qad dhalinyarada badan dhalinyaradan oo aan jecel ah marar badan sifir ayaa jira oo kamid yahay waa dadkan pointunayaan waxyaalaha laakiin mararka laakiin xaqqa kuwa laga la qoostay dad waxa ku jira qaar kood qabanaya xumaanta qalbiga marka qof waxan ku beeranta haday tii ugu weynay degayaan haddii taanan kula hadlay tii ugu weynayd ba xaqqa uga furan ee anigu haddii aan dadka u roo ya ma waa ogahay lixdan kiilada 4 ayay caqabad buntil qaar kood mad mudada waxba kama siyaasad waxba ambaareen iyo xumiy kuwa kale reaction bixiyaan way laakiin inaga halag sideedaba aniga u jeedka waxa weey war waxa space-yada Soomaalankan waa faladood saadaalin in la saad waxay noqon safarka siyaasad prediction laakiin iyo qaldan yahay iyo maxkamada inoo xamada rag halkan ka hadlay qaar kood inay go'aan ma qaadanayaan ma go'aan meel laga qaadanayo ay ka dood oo maxkamad ومشان فديوم على حسنت وما حسنت وما حسنت فكر كاغا وحن وافلنقين وروافلنقين وما حسنت وما وحويه ها موك انك انت وجدك انت سويه فكر كاغا وعد وما حسنت وح موضوع كذا شيء مره لا وحلات ساس واسسا مره وما حسنت انا اكو احترامي فكر كاغا احترامي مره waa saaxiibtay mikrofoonka dhigay oo ma hadsan tahay ma yeeyo ma hadsan tahay qofba 2 minute baan siinayna maantana waxa ku haysa halkaas wax la yiri wasaas la yiri kuwa halkaan wax yiri dadka fikradooda ayaga iska leh aduguna dawladda waxba kama tihid halkaan fiican runta lagu sheegay wax allaale waxa dawladda ka tahay male dadkan meesha jooga leh ma kala taqaanin inay dawladda ka tirsan yihiin inay maxay heeto aysan ka tirsanay aqoon badan baa kugu la marka kugu fogaan maayo runta dadkay baa tahay laakiin waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay ee asxaabta kala haddii fidmo soo diyaar garowday waxaad gubayso iyo waxa fidmaynayso gabay haddii dawlad ka tirsan tahay kuma haysto ayay waa mahadsan kuma na dooday ahmed ba sorry hada ahmed nafadiin okay umar waan laakiin i don't know waxa kan aqday hada umar kala waday inuu soo jeedo maya fikirna ka hadli maayo maantana waxa uu saas u qasaya ee anuu qof ama dad aan oraad u qabno space u furanay ma jiro runtii halkan reer ama dad lagu caayeyna ma jiro wax un baa la falanqeya ee cidda space intee furato reer caayis ama dad caayis ama gabdh caayis waa inay u taalla anigu space-dan waa iska daay because of space-da waxa laga dhigaya meel dadka low life ka runta ay ku yimaadaan oo ay ka doodaan marka space la furto anigu saddex isbuuc mar baa space soo faa
meel reer lagu caayeen anigu ma arag dadku fikiray iswaydaasadeen Hamdaan baa halkan joogay oo nin reer SSC ah oo doodaya runti hadii reerkiisa iyo dadkiisa la caayeen halkaas uu maxay heerto waxaan buu ka dhihi lahaa marka si aan buu naga qayb galay waana mahadsan yahay asxaabta kale reer SSC ee ahaa ayagu halkan degana marka la leeyahay marka space la soo furto toban space la qofka laga soo dalaa furto hadhow la leeyahay waxba la isugu jawaabaya saana la sameynaya absolute waa waxaan isbeesiyada u nahay aniga shakhsiyan rag waxaan leenahay rag ha taxiimaadaan haddooda si culmiyeysan dadku hawlo dhexdooda u soo dhigala iska daayaan waxaan akhlaaxumada iyo maxay ahayd reer caayga iyo butlan caayga iyo waxaas anigu waxaan baqaba ku aynaa milo jawaab marka ku fogaan maayo waxaan waxa leeyahay runtii isbeesiyada sagaashanka habeenkii iyo maalintii subaxii baad ka hadasha butlan waxa sheegtay inaa ka tahay agaasimaha maxay ahayd qurba joogta wax noocaas oo kala abdullahi dhexta adigu kuma hadli kadi awoon oo malik shaqadaana ba hadda inuu kula joogo iska deesid kula joogo ma baxa ha ma anigu dadkan hadalada ma arko ninkii kula ma joogo marka la ka dhigo ama hadsan taa dadka waxaan xaliyay adiga waxa aanan leeyahay caadi waxaan eedda qofkii hadduu waarid yahay eedda ma dulqaato eeddu qofku usan lahayn haddii la saaro ma qaato runtii qofkuna inuu wax uusan ahayn dusha laga saaro sadaaliba halka ka hoosay balatiisha qofku in la dhaqolba soo furataan dad baad aysan ama waxbaad saadhaan dad baad kala fogeynaysa haddii waa eed aniguna maxkamad ma joogo marka in dad Soomaaliya halkan 100 qof ku jirto dushooda lagu dhaleeyo laga dhigo qof heer caayi ama qof dalal liita ku jira runtii waa waxaan aan dhibsado aniguna waa ka hortagaa ilaahumma qof weyn ahaadan afka dowladdana kuma hadalna because relationship baan la qabnaa wasiirada noo imaanaya wasiirada saaxiib la nahay dadka sameeyna anagu shaqeynayo marka waa mahadsan tahay adeer waxaan siinayaa Axmed Daahir oo runtii ugu dambeysay isagoo xanuunsan oo kilada laga qalay marka adeer Axmed oo soo dhawow marka horsee noqotay runtii I think ina caafimaaday baan ku rajaynayaa soo dhawow adeer waan salaamayaa marka hore dhammaan tiimba waan wada salaamayaa adiga iyo labada kooxba politician aad baan ku salaamayaa adiga iyo salaare aqoonyahan Cabdirasaaq na waan salaamayaa dhammaan hor waan fiicanahay dhammaan tiimba ma alxamdulilaahi rabbil caalamiin everything is under control waa hagaagsanahay caafimaadkaygu waa 100%, waan socdaa, waan hararaa, baabuurkaygu waan wataa, waxay qaldan ma jiro, noloshii caadigaan ku noqday. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah baa mahadaale wa min aayaatihi baa la yiraahdo de ilaahay umbayna rugrugo waan iska soconaa de waanan hadlaynaa inaan inagu go'aanada gaadhnaan moolinaa marka go'aan oo dhan de Allah iska leh isaga ayaana de marka wax walba la weydiiyaa inuu fududeeyo marka intaas aan oranayaa waana mahadsantihiin labashii baan idin oran mid waa marka taytalka meesha ku qoran waxbaa ku oran midna waxaan idin oranay horta korka la gaadho 80-nadii dalka Soomaaliyeed uu qaybtamay siyaasiyan buuna uu qaybtamay siyaasad qaldanna waa lagu qaybiyey welina lama helin meel intay Soomaaliya kugu timaado lagu saxo weli waxaynu ku jirnaa qaybsanaantii siyaasadeed laakiin dad ahaan ma Soomaaliyeed oo jecel baynu nahay Soomaalinimada laga guuri maayo wax baaba ayana maaha wax dhammaan diduunana maaha inta adduunku jiro Soomaalinimadu way jiraysaa way isdhalaysaa wayna noolaanaysaa laakiin noloshii siyaasadeed ay hogaaminaysay waa in naga baydhay biidnillaahi kariim waana rajaynayna weliba haddii generationkiina yaryar inaad ku fikirsaan dalkiina oo idinku sidii aad dowlad Soomaaliyeed oo lagu noolaado oo generationka yaryar ee dhali doontaan iyo kuwaad awood u noqon doontaan meel ay ku raaxaysaan inaad ku samaysaan kaas waan idinku guurinayaa oo waana sawirtunta xaq u yahay inama anfacayo inaan qabiib u kala joogno inaynu inagu isku layno calano oynu noqono dowlado iska wada horjeeda waa wax laga wanaagsan yahay
in laga baayo hadii calanadu ino shaqeynayaan waa in xab xab ay noo shaqeeyaan la yimaado oo la gaaro oo matu heshiis bulsho ay wax walba ku dhisan oo la dhowro oo la ilaaliyo oo lagu xadgudbin oo la dhaafin haday baahi timaadana lagu sameeyo isbeddel wadajir iyaga oo dadku shaqo laakiin ayna cidna waxba la xariirin baa loo baahan yahay in laga shaqeeyo intaas waa iga weyno iyo wadaniyad iyo Soomaalinimo firdhiga sifirkiisa sideed u aragtaan wax badan baa isbedelay horta bishii January kowdeed wax badan baa isbedelay siyaasada badan baa isbedelaya siyaasadaha waa inay dadku la socdaan oo eegaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ugu yeeray firdhiga uu shalay la dagaalamayo waa loona qaraa uu Soomaaliland u siinay maxaa maanta keenay inuu u yeero maxaa maanta keenay inuu reer awdar u yeero oo iyagana u yeero Jabuuti waxa keenay Jabuuti weerar baa lagu qaaday marka horta marka ugu horeysa waa inuu isagu isbadbaadiyo oo Jabuuti uu badbaadsadaa wey weerar baa lagu qaaday Jabuuti isolaysi baa laga dhigay magaca Soomaalida in laga tirtiro ayaa go'aan lagu gaaray yaa infeshinka ku qaaday Soomaaliland baa ku qaaday kuwii kuu kulkuulinayay baa ku qaaday waxay ku qaadeen inay awdar Itoobiya siiyaan oo Itoobiya u dhaxayso Soomaalida iyo Jabuuti inay u dhaxayso Soomaaliya financially in la cuna qabadsiyo siyaasiyadna in la cuna qabadsiyo Soomaaliya iyagana in la dhexdago oo Itoobiya dhexdago oo la kala ilaaliyo dabadeedna Jabuuti in weerar lagu qaado ama afaraha ku qaado amba Eritrea ku qaatay in la waayo dad Soomaaliyeed oo Jabuuti sheeganaya nomo la roodatay arrintu waa halka weyn marka Ismaaciil wuxuu yeedhay dadka wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oo ay sameeyaan marka SSC waxaan u maleynayaa inuu ku bedelayo systemkii Soomaaliland waana sugayna ka hor dhici maayo weli waa dee ordin wada hadalku weli wuu socdaa conclusion kooga sugaynaa iyo waxyaabaha soo saara arrintaasi waa arrin in Soomaalidu aragto loo baahan yahay waa marka ugu horeysa Soomaali ma waxbay u taraysaa dee awdal ma waxbay u taraysaa shay SSC ma waxbay u taraysaa waa su'aalaha la isweydiinayo weli ma garan karno laakiin waxaan joognaa weli sayrka Jabuuti Jabuuti inaga iskale Soomaali baa iskale inaan badbaadino waa waajib marka Ismaaciil Abid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Soomaaliland la baabiyo oo laga hor yimaado oo garxadisna waa loo yeerayaa baa filayaa in amba horey baa loogu yeerayba in arrinkaasi loo heeliyo oo laga difaacay Itoobiya inay awdar cagaha soo dhigto oo Jabuuti la isoolayd gareynin oon Jabuuti la xirin wayaa hadaf horta marka ugu horeysa waa inaad garasaan wixii kale ee la dhex marinaya ee meesha ka jira ee Khaatume iyo danaheeda ku saabsan iyaduna waa wax kale oo gaara oo dee waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Khaatume ayay ku xidhan tahay isaguna waxa uu sidoo wax u tribal gareeyo laakiin hadafka ugu horeeya waa qasab idiin sheegay run ahaantiina markaad eegtaan laba goor baa lagu qaaday dagaal Soomaaliya Jabuuti way ku qaaday Soomaaliland markay berbera DB World keentay oo Jabuuti laga masaafuriyey waxay isku dayday inay develop gareyso dekedda berbera oo Itoobiya halkaa wax laga siiyo boqolkiiba 19 baa laga siiyey oo la isoolayd gareeyo Jabuuti arrintaa dowladda Jabuuti waxay isku dayday inay hoos loo xadido kurumay qaar the second time waa kanay in Jabuuti baa loo dhameeyay lagu talagalay marka waa arrinkaas weeyaan arrinka loogu yeeray reer awdalna loogu yeeray wiibnidaay kariin dii reer awdal iyo umad Soomaaliyeed oo badan ba oo isbaar ku leeyahay Jabuuti ee Jabuuti dabadeed markuu kaasi dhacana buuramaal isugu tagayaa war eegaynaa wixii ka yimaada laakiin arrinka uu loogu yeeray dhiye xasuumada madaxweynaha ka yar weyn dee xisaabo kale way ku jiraan sidii waara sheegay in maxaabiistii la isweydaarsado in nabad lagu wada noolaado la isxaq dhowro oo la wada hadlo nabadda laga wada shaqeeyo walo welibana waxay rabitaan kuwa ilaashato iyo dadkooda ilaashato iyo maamulka iyagu rabaan oo la isqasbin la isjujubin laysna weerarin maadaama dadku wada dhasheen iyaduna iga sidaas bay ku hadlaysaa marka dee ma fulaysaa mala fulinayaa arrinkaa mise lama fulin doono waa wax inaga maqan oon sugi doono inay dee u dhici doonto laakiin Ismaaciil arrinku rabaa waa arrinkaa in Soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo Jabuuti weeyaan arrinkan Jabuuti waa in la badbaadiyo xeebaha Soomaaliyeedna in laga badbaadiyo Itoobiya si ay Jabuutina u noolaato hadaba maka soo bixi doonaan qolada reer awdal
inay iyaguna gaaraan inay deprogressaan jeela iyo qaya ma garanayno marka iyada laakiin anuu waxaan ku jiraa kulli gudida ugu jiro looga yeeray marka insha Allah taala adey kulli waan daba soconi insha Allah waxii de information de xaqlu leeyahay umada Soomaaliyeedina ogaadaan waana la share gareeyay wixii kalena de inaan idin la share gareeyay la ogolayna idin la share gareeyay maayo marka insha Allah taala laakiin waa ku qasbanahay arrimaha halka inaad eegtaan oo falanqaysaan Djibouti miyey u baahan tahay gargaarka umada Soomaaliyeed yar waxay uga baahan tahay 1991 maxaa ku dhacay Djibouti waxa weeraray jabhada laga soo abaabulay Ethiopia iyo Eritrea waxa uu keenay ciidankii Soomaaliyeed ee joogay gobolada Waqooyi especially awdal joogay amriya u qaxay Djibouti ciidankaas ay uniformki Djibouti loo geliyay maanta waa Djibouti aan dadkaasi oodan asreen waxay ka qaasan biishan bay ka qaasan Djibouti laakiin waxay difaaceen qaranimadii Djibouti in afarna waa soo xireeyay marka Soomaalnimada mar walba Djibouti uu baahan tahay gargaarkeena uu baahan tahay xoogeena uu baahan tahay laakiin marka aan eegno de Ismaaciil Djibouti ma Djibouti isagu ayaa Djibouti yar laakiin isaga siyaasadiisu waan diidi karnaa laakiin badbaadada Djibouti waa ku qasbanaa intaas aan idin oranayaa waanan salaamayaa sidaa uu ku farqayaa islaana eega dhammaantiina walaalaan wada nahay haddaan mudtiina ku noolnahay iyo haddaan khaasmo ku noolnahay iyo haddaan awdal ku noolnahay iyo haddaan meel kale ku noolnahay dhammaantiina walaal baynu wada nahay ilaah baana walaalkay naga dhigay waxaan inagu dooranay maaha ilaah baa inoo dooray marka inaan ku xamduno waliba sidaa asabaynu wada nahay gacal baynu wada nahay dhammaantiina xaafad kaliya inoo wada nahay laakiin waxay naga qaldamay xaqligii iyo aqoontii siyaasadda baa inaga qaldantay inni la kireen iyadana ilaah nagu soo celiyana waan leenahay aqliina waan dib ugu soo noqonana waan leenahay marka waan salaamayaa assalaamu calaykum waan maasantii sida fiican idii dhageysateen waan aadna waan idin ka mahadnaqayaa assalaamu calaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakatuhu wa maasantahay Cabdullaahi walaal la socda dadku ugu soo Axmed Faarax ugu soo reermay inta gacanta taagan marka Axmed Faarax ku soo assalaamu calaykum wa salaam ya Cabdullaahi Matishini ya Saadani odayaashan aad doon sayaday Cabdirsaaqo ninkii CMFSpin kursi ka tuurayna waa arkay horta waxa meesha ku qoran waa topic saxa aragti sidee u aragtaa safarka Soomaaliya oo dhan baa ka wada hadli kartaa waana laga niqaashi karaa waana wax u furan qof kasta oo Soomaaliya meel kasta joogo laakiin mid uma furno qof kasta mana aha sax baan qabaa inaba isaga shaqsiyadiisa la maago ama waxa weeye cid kale oo deecida uu metelaa la maagay dadku xaq u malaan ka taa weyn la kala saaro waxaan si aan kaftami isdiiyay ilaashay wax safarkiisa garaynaya waxaan arkay qolada Somaliland iyo qolada marka what is the common denominator maxaa kale haya labada waxay labada Soomaalida kale wali ma arag cid kale oo Soomaali oo Swiss-ka furan isoo criticism kale wala criticism kale garaa laakiin maana arag aanu ku ama jibbalaan ka yimaadeen ama jibuuti dadkiisan ka yimaadeen kale fikradooda dhiibanayaan iyagaana iskale xaq been u leeyihiin waa la isweydiin kara dani muxuu imaalaadka u jooga habeen iyo maalin baa la dhahaa wiilal reer jibbalaan aadna inow marka dadka fikradooda intaad iska deysid adigu fikir kuma oranay waxaan ku dhahay kaftamee muxuu yahay ka dhacayaan gumaadin maqleyna kaftamee baan muxuu yahay horta wuxuu ahaa safar shaqo oo ugu baxay danta hadda hadalka host ka xareen haddana danta umada Soomaaliyeed buu aaday been bashi ilaahay baa danta dad career CEO metelo shaqo ku xiriirsan ayuu aaday maxay noqonaysaa shaqadaas qaarkood waynu qiyaasnaa qaarkoodna waa secret ma ogaan karno aniguna ma ogaan karo dad badan oo kalena ma ogaan karaan oo xitaa aniga iga level sareeyaan ma ogaan karaan oo waa waxaan banaanka u soo bixi karin malaha Cabdisaaq baa dowladayn badan la soo shaqeeyay yaqaanay ma ogaan karno maxaynu qiyaasi karnaa inaa waa qiyaas waxna qiyaas baynu wax ku wadnaa qiyaastaasina ama boholna way ka tuuri you admire because new sheriff in town you admire him anyway you are biased ambassador uga
وني كان عبد وقيمي مي هرت محان نقول احمد وداد ان انت دي صحيح انا مو عن كل ما ما انا وانا كل عاد في شريف ان تاون يس وان يو باور وي دو يو انديرستاند ذا وورد ني شريف ان تاون ميبي اف يو ليف ان امريكا يو نو وات ات مين بات اي دون نو هذا ملك لك كناش وا وحويه وا ني شريف ان تاون انا على تا لكن واحد ربنا الى انه محوادي وحوادي فايده وكدح اركي سياسه او هجاميو ودك وهجامي هوي بواني سياسة داسي أما فائدة داسي ما نقوم كرتامد قن عصاداتك الصومالية دون مايا ما نقوم كرت لكن استجا ما واحد الله دورت إنه داتك الصومالية دون قن عيا ماي غير السيب الله دورت غير السيب دون إنه قن عيا ميا الله دورت ماي استجا إيه أنت تلاذ كوهر يا رئيسان أما سياسيين هي حكومة دي سهل نقطة أما الله تلي يالك ويانو هذا قاركود علينا الحكومة كتيرين لكن سيد عبد الكريم حسن شامع هي الرجلة عبد حاشي عادي ركلا بدن علي عيسى عدي رجال فرمت ها هاتو أما جرادة ها هاتي ترى أنت عكوضة تبوك آدي ترى عليك هي مختار هي إسبيس كأن كان يرانو كم آدي يمين مخايا الله سعانو دحف اللي حفاية دي وكسوك حنو ملايين يا عمر شراشي قوعي يلي وحاو فرمان جاوري قوعي يلي ويلاديات بيرلي دا تقالي وداتك وصفر سوداتك مشكو يماني بير بيتو بيكا دينا تسكن موسوها تاوغو ياري واحا نغان كرتا شركة عمر يعني دينك شيغي سينة داد بداني شيغي ياني هوكي رصاص كمي تحاي إني أفكارت كجاراني داوني ونمان كادي بنا عادي ويكو نقدر أنا عادي وينوها يين تاقيرات دنبهان horta wani ma waxa jooga ma firdiye jabuuti bu jooga xaflad baan hadda daawanayaa ma jooga xawr bixla ah ma ima saac soo baxay miya galabta ha galabti moobil xaflada ay D5 niman la yaraado reerka la yaraado sameeyeen oo dadan ma jeen jabuuti uu saa hotel weyn ugu badan yihiin waan arkayayo aad farxad iyo muqaddid special aradu ku badan tahay moqtahay taana waan arkay waxaan ku soo gabagabeynayaa hadii siyaasadahan Soomaalida ee kala duwan ee tobanka gobol iyo tobanka nooc kamida qaarkood ka dhex arkeen khatar ama dhibaato ama inuu pointigooda wiiqayo siyaasiyan waa fahmi karaa laakiin walaalaha waxaan leenahay giltira geel ugu wada jirtaa waana kala jirtaa baaliin ninkaasi danta reer Jabuuti buu aaday xalay la jirtaa dhow sax ka hor nin la hadlayay baa la joogay xalay Jabuuti danihii uu lahaa ninkaasi waa kasoo helay bibi ma sheegin wax dhig waxaan ku soo gabagabeynayaa وما تيان ولا عليا لك لقيني هدي وحوي قلوا ما لينس أنا ويق مس هذا الكحوقة وسقنا إني تاس عمر أبو قراش يا قلب ذنب كتير لك هذا اتصال يا روان كفان سنة وحكوا ده معنا أبو لام بعد رينس محي معنا إس إس يكسو كرلين إذا بنت لان أو أي إس إس يقولي مكرتا دناها بنت معنا منو شيء كرتا هل قضب كش هذا الله بقى هذه هل قضب بدلاً مدري ميسى وحدري ميسى حكومة بدلاً هذا السيد أترك تقول حكومة أنك هل أنا بدلاً قبيل لا يدري أنك هل من بدلاً معنا حكومة بدلاً مدري ميسى هاي سان منو شيء كرتا ما يدري منو شيء قضب كان كويدي كتشو منو شيء كرتا هل شيء أو دعوة very simple هاي مدعوينا الدنيا أو شو بدلاً عدا wuxuu u tartamay madaxweynaha wuxuuna u socdaa maran qarsoodo maran qarsan inuu madaxweynaha 2026 noqdo aan waxay ishaayaan xasan oo madaxweynaha hadda ah oo ay arinta ay arimo kale bidlaanana ma oran karo arinta kale laakiin arimaha ay asaliyan isku qabteen ama one of the central pillar ka kamid tahay laakiin ma oran karo waa iyada kaliya aan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yiraahdo Dariina way ishaayaan maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu saaxiib aad u dhow yahay hadda اسماعيل عرقت حسن عرقت تاس ما قصون يعني حسن هي اسماعيل هل نسويين اما عاد يمكن اللي قال ملغي ما الى الى كمان الدين الدين كا الدين في غار كا لو عملنا اي فرديه ما مغي ما ما يدير فرديين عايد لكم ما دي ما نسكن الصور امباسد نيكا سؤال بان ويدي بليز ليت مي فينيش سؤال شيء اللي جيت جواب يا قصا مدر هلا هو رباسي سياسيا وعلميا سنه واقعيه جرينا انه جيت وانا سيداني مركا wax kale la iskuma hayo dulna la iskuma hayo election ka uu socdo en you haysta alliance you haysta lana wana qana mesh one man vote for madacay waxa dhici doonta on meshi tindadi baa lagu noqon en siidani waagnay jubaland oo sanad gore la socotay maanta tagtay oo xasan bay la socoto en qoliyaha kalena mamnada kalena xasan baa gacanta ku haya ismaacilna wuxuu influence ku leeyahay nimanka dirta la yiraahdo xamar lagu xulo ayuu baawar weyn ku leeyahay wax qarsoon ma
وسجلوا وعد سياسيين فردية مركا إنه نملك حلف الله سمايس سياسياً ووسجلوا العاد only كريه أو political alliance يهدي هذي كريه معمولا ذا المشي ترى ما أنت إنه ووسجلوا نملك عار راعوا وسجلوا فردية ومس على دارش لكن دنا إميدي هذا بوليا وحيكون تحي دعوة بيكون تحي منك اللي يلاديو إن سعيدني أدليست وحي كلا دعوة عيسى كراستي وهري وقرن كريه sanadkii hore uu qoranayay kontoni afraad iyo hotelka garo ee boosaas ku qortay bay kala dhaawacaysa marka waa ka jawaabay waxa ku soo gabagabeysay ee Cabdi Saaq oo qosinay raala hadalkay waxa ku soo gabagabeysay way hadalkay waxa ku soo gisay sideedda xilimaano aqal koos iyo labada senator mise hal senator oo dhul baante ee intaas uu geysan kara inuu kala haro inta ma aha inta sheeg not only inta kaliya ma not only inta kaliya ma aan ku kala geysan kara noo wuxuu la hadli karaa kuwa wasiib uu la hadli karaa aragtida laga dhigayo wixii inta Allaha asturo jooji ama waa la sheekaysanaya rag baanahay Okay, that's your question. He's answering you with... That's not my question. That's my question. Okay, he said Sa'idani. Forget it. It's Sa'idani. Okay. maya wuxuu leeyahay isagu firdhiye obviously dani buu la aaday Puntland marka xukuumadda Puntland buu yiri marka waxaan rabaa inaan soo moqta waxa jirta dhibaatooyinka jirta waxay tahay Ahmed waxa la weyn waxa firdhiye ayaan waxaan rabaa bal inuu noo sheego horta okay now that's fine okay ka hayn kara rabaa Ahmed inuu noo sheego inta clear okay now that I understand wixii hore uu ka hadlay that was his view but okay I want to say but what I don't understand stand labadiina ba waxa isku keen qabadsan la waan idin dagaysanayna dhageynana u tura dani in firdiya haduu tago Djibouti iyo haduu tagin Djibouti if he does not want to work with dani or he doesn't want to give the Taliban u kareebanayo he will still is still capable of doing that without going to Djibouti. We are talking about Djibouti. What has that got to do with Dorosha 2026? I don't understand. Let me make you understand. No. She has a point. Let me make you understand. Djibouti will take a had news. We got the guys. Had Djibouti. Djibouti will take a hello. We did the Dorosha. I'm sorry. waxa firdhiye deen u dhibi karo deenina ka shakisan yahay baad sheegtay demoos ka daayo wax dhibaalka ilaa aan tulbaal yahay waxaan ugu socodsi in firdhiye uu siyaalahan u dhaqmayo ah deni iyo waxaan isku fiicnayn dhinka la yiraahdo Ismaaciil Ubagelle dani iyo waxaan kaloo isku fiicnayn madaxweynaha Soomaaliya ninkeena dhowr weekna wuxuu la joogay madaxweynihii Soomaaliya haddana aakhirkii wuxuu u tagay madaxweynihii kale Djibouti waa labada nin ciidani la dagaalsan marka hadiiba waxa loo diidi doonaa ay tahay political power ka SSC khaatumo markii vote la yiraahdo isagoo nimanka u tagin buu ama siidik siin kara ama u diidi kara labadaana hadda isfuran oo isxiga oo walaala oo garabka isku haya haa aan aan waxa aan qoliyaha kale aan ma horta xaqiiqda in laga warwareego I know adiga dadka ugu aqoonta badan ama ugu taariikhda badan dhalinyarada aanu badanahay mala aniguna aan dhalinyarada isku daramaante aan waxa jira political hiri badan oo soo jiray ninkale Ismaaciil Cumar geey hadalka badiirka aan ka qaadin reerkan D5 ka isu yaqaana laakiin Ahmed oo caawa oo sidii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Ahmed ilaahay uu xaristo iyo Abiy Ahmed waxay ku kala tageen historygas caawa inaad ka maqnayd aad doono
أحمد ورعلا. أنتي دم بس وقعد يا عبد الله يوسف وحنا كاي استا تاريخي عرقتين في المركة وما بعدين. عبد الساق تاريخ لاس أو ما تسيء أنا هاي أوكي. ما أنتي دم بس وقعد يسفين وكرعي حقا قارية مركو لردن قصونا قضي. Anyway عبد الله يقول أنت عبد المركة حبك ما بتدري خرطة إن واحد ترى ما أنت إن الله نحرسني كاستجي يركب ضرر كله حلي جاوتشوي. وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك إلا يأتي الدولة الدعائية واحد صورنا معها لأنه نوعي أنا واحد بدنا نكبر قصده وكله قرار يساق واحد ترسته إنه إسماعيل عمر قال لي مرول بعياد سكوه هاي إسماعيل واحد لو ما يا D5 أحمدو D5 باتر هذا هدهن D5 حق إسكادك أنا جا أوك إسماعيل عمر قال لي وإنترناشنال كوميونتي جا قفل بكوير أهدو هذا عرفتان سومالي إني دكتو سومالي كراسيسة هلاقا إلى عليو دارود وحو كويري نين اللي يراهدو ولد عبدالله ومرتيان موريتانيان ولد عبدالله متقال وعال عبدال ولد عبدالله وضيج حسن داير وسوحي وعال عبدالله ولد عبدالله وفرانكفوني فرانكفوني وسيد إسماعيل عمر قيل له فرانكفوني ويهي فرانسيس بيورا بيكوشها كيستان ولد عبدالله داتكي آمن سناويه عبد الله يوسف هلاقا قبطة صوماليا ولد عبد الله وأنك محاكمة حكومة كوريجين دونا وشركة جيبوتي سمعين دونا شركة جيبوتي وحلوغو سمعينا إسماعيل باوحو ربائنو يراهدو أنيقا الله دقالما عبد الله يوسف حكومة كريدي لبدا أسنين بامركا وحي كولابريشن كو سمعي سيدي باورك اللوغو علين لها محاكمتي آخر كينا الشيخ شريف مدحوين وكون نقول لها بروسسك ولد عبد الله وغدا عدعين لها إن دريغة على مرو باو حاكم بدا هايد سوماليان كوكا لبرايا ولد عبد الله أفكي سوغير ولد عبد الله ولما دمان باي دوي أفكي سوغير سوماليا بان كوكا لبرايا ما عليكو كلايا ولد عبد الله مايا إنك اللي يراهدو إسماعيل باوحو كلايا هاي ولد عبد الله ولد عبد الله وانون عسوه سوماليا لوسو بدا ومرتانيانا وحان كوكا لبرايا سوماليا سوماليا لبا عاصمة دود بالاقا قميس وهرقيسة إيو مقدشو dadka hargeysa jooga sida reer galbeedka loola dhaqmo waa yaqaanaan dadka xamar joogaana sida reer galbeedka loola dhaqmo waa yaqaanaan ninkaan madaxa ka kan leh reerkiisa weligii lama gumaysan ninku Cabdullaahi Yuusuf lama gumaysan weligoodna western ideas ma aqbali doonaan ee ogaada stability-gii Soomaaliya inay soo noqoto hadaa rabtaan xukunka ama reer koofureedka u dhiiba ama reer Waqooyiga maxamed siyaad bare iyo ninkaan oo isku reer حكومة هلا جاي لعلي ولد عبد الله أنا أفكي سو وحنا كويري إسماعيل مركا D5 كو ولد عبد الله كتوه سهيل صوبتنا النور راعي واي سدى ده وش يا جاي بس صوبته بعد فهمي وش يا جاي صوبته لما تجو ميسن بيقولي قدر الله ما راح على الله ما شقيستان حكات ما أنا لما تجو ميسن ما أنا ولا تجو ميسن بيقولي ده غير ركبتي يا خال أحمد هو محكوم بديش فرقيه محكوم بديش عارف أنت ما هني وحير بكرة عبد عبد ساقو يجي هذا كي جواي حنو كران ما يوحن ربا سوك مركا هل أربا ربا عدساق وناكو نطو وحاد كدرتا كسو عليا ما كودا يا أحمد ما يقول هدان كابو كسو عيوحا كدرتا عبد الله إنو فايليشن كوأها شركي عارتا وديدنا هل كان لغا قلي مركي دنبانا ومحكمة ذيهي ونبت قليا كياني ويتوبي دل كسو قلي ماشا لغا قدولي هالكاسي عيد كسو وونا شاقيبا شركي عارتا وكيل هدنا نبت قليا كياني محاي شباب ونقض كي وكيل شركي عارتا بشيء اسمه عدو رجل الله على خلاص قاها لبذا كي على خلاص هو بالشيء وين الديو إنه كان أرنتا أو ثلاثة ديو أحزان تبدأ إنها تعيشان وحي عبد الله كحنا شيء نديو إنه كان وعفتن عبد الله وتشي شركة ونتشي جبوتي لكن إسماعيل عمر قيله هي يسوي يسوي أفكاره وعي سبب كان جلسان ولكن كشيء مايو لكن blaming عبد الله يوسف إنه شركة حرام أصلاً. أروح أكلوا دون ما صعدوا. إن إسماعيل ورير كاد دي فايف كأكو كرنيا هاي مدنا واتهم أو ماله كجيه ده قصتي با دارو سكودر ده سنكرا وسليهين ملها وإذا كجنجرة إسماعيل مدنا وحقيقة
أناكو حقيقة هيا وحنا كهيا ولد عبد الله أو كوير هذا الكاس وأدين سعولي لا صار ما كويدي by the way إن دارت حقوقك اللي قبض أرمي في عن تهيبة ما هنا نديد أنا هاي وحيراني هل كان ما حيراني أنا كنت درس هذا أرمي في عن تهيبة لكن يا اللي تهبن وارون وركيس حدي إنه استقبلت كوه لإنه كقبضة دارتك إنه إنه كقبضة دلكو هدقي أحمد الله ما سنت هاي وانا سي thank you you confirm our story basically هذا الكلام عاد ما سووا وينيا قف كان لسه عنو دبوا دقيستا أحمد حودا وحان تلاف من كلها الله نين لجوا فردية he just confirmed basically this is not about ACC this is about بولدانا وما سنت okay أحمد أدون نجت هنا جدا يا مركب وسكلا كفتمين هاي وحنا نور دن كفتم وين هاي مركب أحمد وجوجو هو أوه داعي ها مركب anyways and أنا وهذا اللي دمان sanadkii hore dani aduu xisaabtamayo maalintii dhaweeyta ayuu intuu lugaha isku dhuftay ilbaabada ee Puntland oo tii dheerad ka dhacday ayuu xamar tagay oo ku soo hungoobay oo soo noqday haddana ma tii oo kale uu sameeynaa waaba wali xase waxa uu mudan Soomaalida dabta qoraan oo hadda ay ku dambaysay raali noqdo waaba ana waxa آه مركز دوا والي حسين ما كو إريد ما ماشي كاري ها ها واي إريد نمانكي بدلان وحاي نقضين تاقر ياشي دليل وحاي نقضين كوي السلام توقر This is my last question for you أحمدو حدا هذا اكتحي إنو كراس لسكو دوران أيو حيو ننك اللي يراه دو فرنية او درو اكتحي كراس تا اندن او باهن يهي اينا موغطة كراس تي إنو لسي آد أيو مدحوين حسن هاتن لوسي جيني يا بيشوب كيسي وينا أهم حال إلى هذا إسمعوا لهم رجالي لبدا أنو نوحي رج إسكو أهاي ودن أي وذيه سو دني كرم لها إنه قيل أفكو نفتو إلى هذا فرنية معا كو دعاي ما يدن كرم لها حير كاي ساقع ديك سياسة دو إنا دير دي أطاين كاعدة إنو نمبا حالي وحا نكاعدة لشكلة سوكالة نمبا كاعدة إنو واكنا دادكوا ورا وحيني afka shacabka adigu la hadlaysaa bil afka siyaasinta in adigu wada shaqaynaa deni markay afka siyaasinta ku wadaalno garmalaho isaga xeerka shalay noo dhigayo farmaajo wiili goolkayga weyn weyn farmaajo riido marka xeer hore a jiro sanadka maanta marka bulbahante bulbahante farmaajo u aaraya soomaa ها ويل كان أبتيك أو هين أبتسي ديجلام. haddana godki waad sii qodanaysaa inaad haddii u maleysid inaad sidan taageero ugu tahay firdhiye
فردية تاجر ومتد ما أنت كد ابن عفيان ومتد فردية أساسي أفكار أنا كم هاللي كرت بيكوز وح أنا نشرب بناس أو قرانا إذا ناس أو حمبارنا إذا أنا أنا لهين يا أنا أفكي فردي أنا نهيم بتكو هاللي سياسة معها I am sorry هذا بق كوا هرجيسو شو أبتيال بالويا هاي كالي هذا بق هذا هرجيسنا جدي ما هي واحد كو هادليس واحد عقلي ان كو هادلنو المهم ابتي قلنا هاي ما دينو دي كو هرجيس بو حب ابتي قلب لو يهاي بدان سو ودا كهينا ده واكو سيده احمدو اوف وين بات ذس واي يو كوزينج دامج تو اس اس سي كوست كبدن بدامج كوتا اس اس سي دامج بار كوتا هاي احمد ستوب ذس لاين اوف ديفنس ات دازنت ورك واكو هي هاي فورمات فورمات كارد Well, I don't care about Farmaja. I don't care about Hassan Sheikh. None of my business. Politics is politics. I don't care about politics. I don't care about politics. لكن سياسة دفعان أيه أباهن تا قفك قد نفتر كيس قضان أيه أكسكر ذي أولي بلا اندعاد أحمد أنيقا today I had saluted you before today 3 points وكاتشاري that is that now وحان أسوى نقونا أحمد does not speak for SEC guys okay كوينا حقن جوجوغو او واخشك شيغا كواس كو حسابيا اس اس سي كما ترسنا احمد حتى بدي شي Anyways, هذا أنكو صو نقد صدي وأرجع سفر كيف فردية شيطان فردية كلاكوبا فردية عدو فردية نعيب فردية فعلى شك في الرفاية ضد كاسمن وحاسو إن البوكا لفردية يا اللهم بارك إلهو أفي الكهاي قرت آمين تأيدها ونمبر ون نمبر تو